gabar caweeran baan waa jeclaada warbal masaajilada dhagaysta gabar caweeran oo indhuhu isku soo jeedaaniin gabadhaasaan jeclaada gabadhii waxaan idhi gabar yahay casaantaada iyo qurux badnaantaada waxaa dumarka uga fiican tahay waa ilqaytada ku jeeda kaa jeeda waa lagu dhowaadaa gubka hiridhigtiisa iyo kan kala soo dulmarintiisa barafuun haddii la isku dhiijiyana waa khashiinnimo kookada iyo faantaduna waa tacabka gaalaan baaye waxaygiisi waa u baahnaa majaajilla kalaan ku xijinaya gabar baan bari arkay birta dheer joogta waxaan idhi gabaray birtaa dheer bay joogta waxaan idhi gabaray bilan baa gabadha magaceeda la dhahaa bilanay berigaynu isbaranay bawdyahaaga dhexdooda beesa iga hallowday ma ka baaran karaa baan ku yidhi saytiri maxaa kaga baaranaysaa waxaan idhi buntuqayga afkiisa buntuqaaguma bir baa ma bilaawo afla wuxuu yahay ii sheeg bay tiri buntuqaagu birna maaha bilaawo aflana maaha cad baruuraaf.